والله بين مشي جايبين أنا كوين كان قبل أتذكر أنا كوين ولا هني كنا ولا بعد أتذكر إني نجيم أبين أنا كوين أني دي كسران إني نجيم وشعر كأبو أتذكر ما أنت قبيل كمدي قبيل كمدي كمدوران ورس كمدوران إن وحكة كمدوران ها كدورتهم إني نوش يا تين كتبني هو إذا نكون كتاب كدورت ما أنت قبيل halkani waa hooyada qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiya qisooyin xaqiiq ah kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu ku qisada aan maanta noo wado waa qiso ku dhacday Saalax ku nool Addis Ababa sababti loo geeyay waxay ahayd si loogu fogeeyo gabadhii uu jeclaa xaqiiqdi jacayl 7 sano oo aad u xanuun badan wuxuu jecleystay in isaga codkiisa iyo dareenkiisa u bulshada Soomaaliyeed u la wadaago wuxuu ii sheegay in muddo ah inuu ku xiran yahay Higsi number 1 uu gudambeen go'aansaday in qisada uu nala soo wadaago si bulshada Soomaaliyeedna ay ugu soo duceeyaan oo isagana bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta uu tala iyo dhibaatooyinka maanta isaga hayso si qof kale ay u haynin inuu tala inoo siiyo waxaan wici doonaa Saalax oo ku nool Addis Ababa ahna dibana jacayl bal aan wada daawano ama aan wada dhageysano sala. Halo, assalamu alaykum. Alaykum assalaam tilaa bakat. Salax sadow. Wadu walaalchi qali. Si leefa waxaan u warfadhiyaa kaamirada qisadaadii aad jecleysatay in bulshada Soomaaliyeed la wadaagto ay 7 sano aad dibana u tahay. Jacayl dirti sana aad sababa lagu geysi gabadhii aad jecleyd ee lagaaga fogeeyo ee aad jecleysatay qisadaada. Sadow. Wadu walaalchi. Si tuwa ku xiranahay waxaan ka dhigay qisooyin badan waxaan ka faa'iideeyay qisooyin badan iyo fikrado badan baa ka faa'iideeyay magaalada waxaan ku noolahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ku noolahay waxaan soo jaray samanta aan qisooyin aan muddo 7 sano aan dhacirnaa aan muddo dib u reebtay inaan maanta soo gudubto aan ka hadlay fikradeyda aan maanta si qurux badan aan ugu soo gudubay bulshada Soomaaliyeed oo walaalay aada u maasantahay waagu gali kartaa Saalax qisadaada bilaaw adigoo halka ku dhalatay noogu bilaabay halka hadda ku nooshahay degmada caawida gaar ahaan xaafadda Xisbiga ku bishay Sofiyaan waxaan ka soo barbaaray magaalada degmada caawida oo gelin ka tirsan Sofiyaan inta aan ku soo waa gartay yala nooleed markaa waxaan noolaa hooyadii waxaan birnaay iskuul dhiganay saasatay ayaan hooyi abii ayaan noolaa hoy ya bala nolod okay qisadaada jacayl sidee ku bilaawday qisii jacayl ku bilaawday maalmaha kamid ayaan waxaan kubad waaday degmooyinka galmooy degmo ka tirsan ayaan ka waaday kubad aniga oo iska kubad dheera oo aan iskuulan la xiraa ka saaku jiray ayaan degmo waxaan u aaday kubad waxaan isku barnay gabadhii wax badan ayaan wada xaasawnay gabadhii waxaan wada xaasawnay wada xaasawnay inta adiga aan ku qiyaasay 2 sano camal ayaan wada xaasawnay gabadhii ay waxaan sidaas ayay jacayl iyo xalba ay dad ay xarrak dhexay sidaasan okay xilliga oo gabadha aad xiriirka jacayla waxa ay sheegtay inaad meel banooni wa aaday aad ma aragtay ku soo baratay ee telefoonad kala qorateen oo ku hadli jirteen masa waa isku imaan jirteen aan degmadii markan kubadi dheeray ayaa waxaan kaadan ayaan dib uga soo laabtay oo waxaan ku soo laabtay degmadii gabadheena maantaas baranay waxa ka qortay number oo number ka wada halin okay xilliga ma arday ahayd mise qof shaqeynaya ahayd markaas arday ah waxa barnaayay iskuul fasaxaan uu jiray oo fasaxay iskuulada oo loo bilowleyasha ama saddex bilowleyasha ku jiray oo fasaxa markaas aan kubad waan degnaas okay gabadhii aad isbarateen telefoon aan ku wada sheekaysataana bilaawdeen okay dareenkiina iyo jacaylkiina sidoo ku bilaawday sidoo ahaa waxaan waxa la sameeyay intee badan ayaan wada sheekaysan ayaan xarri jacayl loo qaso oo isjecel ayaan noqonay oo muddo wada hadlay wada hasaawnay gabadhii waxaan ugu bartay jacayl waxaan ka baray jacayl oo dad waxaan noqonay intee iskuul dhammaan oo aan dadka ayn dhex geli karin noloshooda un inay sii wataan un ay dadka kaga haraan kibaay gabadhii waxa dhacay markaasaas aan wada hasaawnay ayaa waxa dhacay in aan aabi u soo bandhigtay raabad oo may gabadha sare waa macane inaan kursaha raabad macane ahaan saas miyaan u dhahay gabadhii ta u dhahay waa qabilkii ama waa reendigii cuntadii dadka si jawaake safiyaa ku dhahay waxa waay beerahaas ay gabuy iyo walaalaheena waay gabuy iyo walaalaheena ha beeraha gabuy iyo walaalaheena safiyaa beeraha gabuy
مركي آبا وكو دي دي وكو يرقبا دهان مقورساني سيد اسم مقورسانو او قبيل كاسي كسو جيدا ان ايضا موشاك تاي حالة دا آماري سيد ان آبا وكو دي دي هاي موشاك تاي ملو داك تاي ايضا ها وشاك ساس جرتا باكو دا هاي ساس جرتا ايضا ها ساس ميا جرتا ها وحكا اوران كرتا مجرتا انو باقوان قاها كرم ايه وحكا اوران كرتا وحي فكرة دي كرديبن كرتا مجرتا وصحين اني وكتعلا هاي أنا وأجرتي. أو سأل أو أو
labadku ilaa 3 اوكي تو دبس انا كسو وريغتي اوكي هذا مو ود حريرتا ما كاد سوى ما تاي مو ود حريريسين بحدنا مو ود حريرتا اه الا هذا ود حرنا الا هذا وحسابنا ضد سؤالنا فيمري حافظ يعني درا لي كمان لكن دبا هذا ود حررنا اي مر بان كار انا لي ان كو ان ودن لي كو جيتو انا بكار ان راشي ان كو الا اذا لا حر اي قلبي يدان ولكن يقول لك ان يكون هناك من يكون هناك من وأتد ما أنت أنا نروح بالعين يعني تكسيني إنه نروح ويكونوا لي ما أنت الحمد لله تاعي قف تكس يقف إنه قادر يكونوا لي نشرين يعني قد أي حاجة صادقة ولا ليه إن سمعلوين ندرت ولا لا واي إن بس كنا عطلة ساعة قبلنا وحقوسه حبشي ورمو تكري لأن وأتاني به والناس كلامنا به وحكينا معانا قلنا قلت ما معي قوسه قبلها إن بتكنا يقوسين إيه ما هو مقر عدنا من قوسين سمارة بتكاس أنا حنا هين إن قوسين كبعد أنا ما نقول عليه إن نكال الربو أن نكال حارن تمية أن نقول أشيء غير تلتمان إيه ما أنت أن قلبي كده على العوني دي كده على القبول بون ما تقدر تصير طبعا كده على أن سنين صفيا تسوي ما أنت الحمد قال الدريم إيه ما أنت حتى خلنا ما أنت كتير النوشي يعني ما أنت أنا ما رنا والله بين مشي جايبين أنا كوين أنا قبل أترك أنا كوين والله نجنا والله بعد أترك إني نجنا أبين أنا كوين أني دي كسران إني نجنا وتعال كأبو أترك ما أنت قبيلكم دي قبيلكم دي كم دورن ورخ كم دورن إن وحكل كم دورن ها كدورتهم إني نوشت يا تي كتبني هو إذا نكون كتاب كدورت ما أنت قبيل حطري مجد ما أنت قبيل آخر ذاتك ما أنت قبيل حكومة ريمي كيف تدري ما أنت أنا قبيل كاسا ما أنت هاي إنه بلا إنه بلا آخر مش خير سمع شخص تي ما عمله كويا ما غير كويا ما ما ترسا ما ما ترسا ولا قبل تعال كأقوى دراد ولا شابد ما أنت كي كقرن ما أنت تعال كأقوى درت يا مي عايز كل صغر ما أنت شابد كي كقرن يا ما أنت مي عايز درت تعال كأقوى درت كل صغر صفيان ما أنت قبيل كم دور وحكم كم دور ما أنت أنا كنت أرتاح المستقبل ما كسمه سكت عايز كذي ملا شرف ملا داي ما أنت أنا كنت على ما أنت وأنت على الدين كايدا وأنت على أنا كنت نيجي رتام دقي والله إذا مشي كذي الدين كايدا وأنت على ما أنت أفكر ما أنت كنت أرتاح ولا هني نيجي أوكي أبا إن أنت هذا تسوي جوكتي أنا قبل أولي جعش هاي أنا كمار من مش هكتي ملو ذاكتي وش يحبن اسمي قاركي وحيال بن أسابي قاركي مرة
أنا أقول لك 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 أنا أوكي صالح وحنكار ربع هذا ملاين أكو حريصان مش مش والسكاها يا يواجهك تا أوكيلي مسلين كو حريصان أجره والله لا كو حريصان أجره مش والسكيك يا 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 حريصان يواجه كلمة كلام أو مش على سوى سكيك كلام أو السوقين يعبان سكيك كلام ده مش على سكيك واحد كلام قامت محكنا عمال مش على سكيك أوكي صالح أدريمي كراجع لك هاي جوه رجعي وعندنا والدك هاي عقبتك وقولنا قضي كسوفه حبسي عدوك شيء جركاجي عد مقع وقرتي إن أرجع كده واجي سواء إن قبله هنا سومالي ده واحد جورسدان حواشي عدان أي جورسدو وأنا لو أقولي هاي لكن مركي قبل سومالي وقبيل كله عد معناها رجلك كده البطن أودي ده يعني حقيقة دي واحد جرا أو أنت بدن ده نقدر ده يسوي دي يعني ورني كان أما قبل ده والجود دي لكن سومالي ده أما والدين تا dadka cadaanka ah ama afrikaanka kale markii wiil ama gabar uu guursado kama hadlaan een anagu kaliya maxaa niska tusay een maxaa marka talaahan iyo fikirahan u soo jeedin lahayd waalidiinta een dadka isjecel qabiil dartiis ku kala geeynaayo walaa aniga fikirti ciine hadda dadku waxa walaa qabiil u dareen mid aakhira qabiil dan tagmaanta ana in hiweli ana in hiweli oo asaasi abi asaas aakhira mashqeenisa neefa niya qiyaamina farqush qisam ama heera ku gaajimaanta أدوني كذي وحاس آخره حتى جم حاس قيستي مع عمل الدنيا تكاد تهيب شو عشمان تان تنبي ويا كتر شمان تان اللي وحاسين الجسم وأساس ما أنت قلوبته على دار عناي أخلي دار دار ما حب على دار عناي صح ما أنت أفكر دار دار كذي بتيجون حال وح وح أفكر دي كذي بني عن عندك ولا لي نقطة هيب شو عن وقلبي جنس كفر وعني جنس كفر عندك ولا لي لحال مريض oo waxa walba ay dadku ku haboon yihiin sharaf ku leeyihiin in laga xaal mariyo inaan si dhowaan ku sii karaa mustaqbal aayatiin wax badan naga sameyn shakara maanta soomaalida aan fiirsho wallaahi in mushiigi dadka ugu qurux badan oo u nadaafad badan buu ku jiraan maanta aan tikrada ee mushiigi maanta aan fiirsho soo afrika daan tikrada qabaan ma yana u qurux badan yihiin wallaahi dadka ugu qurux badan ku jiraan maasha Allah sharaf ku leeyihiin oo la gaaray xamniga adduun ma naga tagaa akhraan aada آخر عمل مجيء شقيست يال خيرنا شقيسن ذكر ولا لين قام شقيني مع المستقبل عادينا كسب السنة ولا لا عن مشي جد بدون سلسلة حتى جد بدون علينا بدينا عن ميد الأخرى سالة بدينا een salaax aad u maasantahay walaalkay waxa ku dareemi kara een runtii waxa ku soo duceynayna aniga iyo dhamaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube ka Higgs number 1 dhamaanteena waxa ku soo duceynayna in Ilaahay labadiina haddii calaf isku leedihiin inuu Ilaahay niskii sahlo jacaylkan toddobada sano ah soo wadeen Ilaahay ugu dambeyntii guul uu ku dhameeyo aabana waa waalid oo mar walba hadalkiisa gartiisa iyo galdaradiisa een mar walba isaga saxan in qalbigiisa Ilaahay uu soo galiyo in maanta qabiil waxba ay tareynin een Soomaalidana dad een ma aragtay dhamaantood wada muslimna yihiin een muhiimadana ay tahay qofka inuu kugu diin yahay kugu dhaqan yahay qabiilna wax tareen in aabana qalbigiisa Ilaahay soo galiyo jacaylkiina toddobada sano jirina aabo ma aragtay qalbigiisa Ilaahay galiyo Ilaahay fahansiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayna dhamaan asxaabteedana way ku soo duceyn doonaan waxaana ku rajaynayaa jacaylkan toddobada sano soo waday xabsigaad u gashay jirkaagi aad ma aragtay magaceeda ku qortay ilaa haddana aad isla socotaan in ma aragtay Ilaahay calaf oo niskii daro een kuwi nolosha wada qaybsada een adduunyada iyo aakhiraa inuu Ilaahay idin ka dhigo ayaan kugu soo duceynaynaa dhamaan waa ku duceyn doonaa siniya waana rajaynaynaa insha Allah jacaylkaagina ku guuleysan doonto aamiin walaalkii aamiin adiga walaal ma sintay aad ma sintay waana ka ma dhinaya sanad kiisi oo fuubna rasiis insha Allah bikriim jeebka oo rajayna qof walba oo qisa wax ay haysto dhamaata inuu Ilaahay oo si saaran oo kaga xigeeyo آمين آمين ولا هذا وما سنت ولا الكي. رنتي سيدا أركي سيد دقي سنة سين. رنتي صالح وويل صوماليات أو جعل هذا جبر صوماليات لكن والدك يؤديين خبيل درتيسة. أنا ما أنت هنا وقولي بيني هاي متت الضوء صناعة أدي سبب وجوده. أنا وحلينا وحرس سنين هلك لوجو علينا يكلية. in jacaylkiisa uu hanto runtii waa dareemi kartaa wiil la yara ah oo jacaylkiisa ugu horeey ah oo heer magaceeda inuu ku qoro ee korkiisa ay gaartay hadana waalidka ay u diiday yihiin dhamaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogan marka ugu horeeyso inaan ka digtoonaana waa inaan ka fogaana
إن قبيل درتي ساعة عن مارتي لبقى فوز جعل إز دورتي نولو الغروح بدن فرحادنا رجينا ايو إن لغوك لغيو رونتي أدويدة وحول بوال عركة قفول با وحبا امتحان لغاقة لغاية أدى صالح وتدبصنا جعل هاي وحا امتحان كن نقضي آبه oo u diidan gabadhi isagana ilaa hadda uu jecel yahay in aan u duceyno dhamaanteena ayaan horta niga codsanayaa meel walba aad joogtaan qof walba muqaalkan daawado inuu u duceyo walaalkeena ee tan xigta bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabiil waxba ma taro hadii qofka isku diintiin isku dhaqantiin qabiil inaad u fiiriso ma aha runtii qofka haduu dhaqankiisa diintiisa wanaagsan yahay nolosha waa in lala qaybsadaa waayo inta badan waa hadana Saalax sheegay gabdhaheena ama wiilasheena markay guursadaan afrikaan oo runtii gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ka xun oo meel aad u raacato aad garanaynin ilmaha dhashay gabadhaada dhashay abtiyashooda aad garanaynin adeeryashooda aad garanaynin haddana ma aragtay inaad ogolaataan cadaana gabadheena guursaday nin afrikaana guursaday aad ku faaneysaan gabadhii Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed haddana aad isku diideysaan wax qurux badan maaha waxaan rajaynayaa cid walba oo maaragtay hamigiisa uu yahay inuu ka fogaado in maaragtay qof laba qof oo isjeclaaday ay kala geeyso qabiil ay ku kala geeyso qabiil waxba ma talo dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa leeyahay runtii aan garab istaagno dadka isjecel dadka maaragtay la kala fogeeyo qabiil lagu kala fogeeyo ama waxyaabo kale lagu kala fogeeyo mar walba inaan garab istaagno aan u heelino aan u duceyno waalidiintana waxa leeyahay qalbigooda Allah ka saaro qabiilka iyo waxyaabaha labada qof ee isjecelna jacaylkooda ay u tixgeliyaan ayaan rajaynayna dhamaan qof walba oo muuqaalkan soo gaaro aan u duceyno Saalax oo 7 sano jacayl xabsi ku jira maanta Addis Ababa la geeyay xabsi kor ka fiyeeden ku jiro aanan soo bixi karin meel uu sii socdana aanan lahayn welina uu jecel yahay gabadhii heer korkiisa uu magacooda ku qoray uu gaaro waxaan rajaynayaa inaan dhamaanteena u wada duceyno Ilaahay inuu isu sahlo jacaylka u dhiban yahay habeen walba aan u wayaa u dhahan in Ilaahay qalbigiisa uu qaboojiyo gabadha uu jecel yahay Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu helo aanu duceyno dhamaanteena qaybta qoraalada qof walba fikirkiisa iyo ducadiisa siiyo anigu Ilaahay waxaan kaaga baryayaa lamaanaha isjecel in Ilaahay calaf uu isugu daro aabana qalbigiisa uu ka saaro qabiilka labadan lamaane isjecel jacaylkooda Ilaahay uu tuso ayaa Ilaahay kaaga baryayaa idinkuna sida ay si lamid aan rajaynayna haduu yahay muuqaalka ugu horeeyay waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarto una share gareyso asxaabtaada walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan oo Higgs number 1 heerkan soo gaarsii waa ku mahadsantihiin asxaabteena u share garey like in waa noo dhiirigelin halka naga daawanaysaan waa Higsi anigu waa Subra Carab mar walba waxa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka ha guuleysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka Higsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ahaa Subra Carab.